mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee magaalada Buur ee Al-Nafoora oo ka jawaabay si eedeymo hore uga yimid mas-uuliyiin ka mid ah wakaaladda biyaha Buur ayaa iska difaacay eedahaasi. Waxaana warbaahinta la hadlay maareeyaha shirkadda Al-Nafoora Cismaan Cabdi oo Cali iyo injineerka guud ee shirkaddaasi injineer Mustafa Maxamuud Cali, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi. Anigu ah maareeyaha shirkadda Al-Nafoora Construction Company, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo ama ka iftiimiyo bulshada reer Somaliland ee kasta joogaan, khaasatan qoto dheer, khusuusan degmada Mar Adafka ku nool. War maalin weyn baxay dhowraad samtig ama shalay ka baxay wakaaladda biyaha oo si qaldan bulshada reer Somaliland loo geliyey, oo dad dhalinyaro u badan oo shaqaalaha wakaaladda biyaha ah oo waxba badan ogeyni ay faafiyeen oo ay ku faafiyeen warbaahinta. Inaan si fiican oo waadixa ugu sheego bulshada reer Somaliland shirkaddan Al-Nafoora iyo taariikhdeeda iyo sida ay tahay waxqabadkeeda iyo shuruucda ay u haysato iyo gelinta ama waxyaabaha lagu soo yeediyey. Number one, haddaan idinka warramo shirkaddan Al-Nafoora waa shirkad maalgelin dadka wadanka maalgeliyey, shirkadii ugu horreeyey ah ilaa iyo taariikhdii wadanka ugu soo noqday 1989 ama 1994, marba heer ay soo martay, marba shaqa ay soo qabataba dadkii wadanka maalgeliyey shirkadii ugu horreeyey bay ka mid ahayd. Shirkaddu markaa biyogelinta iskamay samaynin, ogtiino tal baynu nahay, sharci baynu leenahay, constitution iyo kala dambeyn iyo nidaam baynu leenahay, waxaynu nahay dal dimuqraadi ah. Sidaas ayay shirkaddu bilowday shaqadeedii, sharci loogu sameeyey maamulka gobolka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda biyaha oo markaaba deedhisnaydu jirtay ay sharcigii tusiyeen, sharcigiina aanu ku haysanaa. Marka waxyaabaha aada loola yaabo waxaa ka mid aanu aada la yaabnay ama ummadda wixii xogagaaliba la yaabi doona inay nimadaasi yidhaahdeen shirkaddaasi waa sharci darro, shirkaddaasi waa sharci darro. Shirkaddu sharci darro maaha, waa shirkad sharci ah oo sharcigeedii haysata oo cashuur bixiya ah oo central governmentiga iyo local governmentiga labadaba ogyihiin, oo bil wal iyo sanad walba cashuurteeda bixisa, oo ciddii u baahan aanu liisamadayada gacanta ka saari doonno. Haddaan musharci darro nahay maxaanu ku shaqaynaynaa? Caqligaa dadkaasi weydiin doona jawaabtan iyagaan u dhaafaya. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa, khaasatan gobolka Togdheer, bulshada joogta, aanu adeeg bixiyayaasha u nahay bulshada iyadiiya, sida qaldan wax loo geliyey, wax booba iyo wax sharci darro midna anagu ma wadno. Cid maraa si gaara anaga noo bartilmaaminsanaysaa jirta baan filaya, ama cid aan sidii shaqadan waxaan kusoo bilaabay adoon badan ka haysanin waa labada midood marka dirin. 2010 markii aan bilownay shaqada biyaha, waxaa magaalada ka dhaamin jiray booyadu, booyadahaas oo dadka guryaha biyaha ugu geyn jiray xilliga jiraalkiina aanay dadku booyadu hayn oo dhibaata ay ka haysay. Dhibaatada ka haysatay shirkadda Al-Nafoora waxay ogaatay iyada oo u faa'iideynaysa dalkeeda, gobolkeeda, in ay dadka ay u dhigto beer line oo ay biyaha ugu geyso guryaha. Dabeeto waxaan u dhignay beer line oo maynana oo 8-6-4-3-2 ilaa iyo hafiij ah ayaan ugu dhignay, oo aan ku sabalay garaynay qayb yar oo dacala oo ka mid ah intii u dhoweyd eriyadii markaa shirkadu degnayd, taasoo ah dhinaca galbeedka oo wax inta ka sareysa iskuulka Jarmalka ilaa iyo Saylada. Dadkaasu waqtiga way biyola'aayeen, waxaa haysay biyola'aan aad iyo aad u fara badan. Biyola'aanta faraha badan ee haysay, adeega bulshada waxaa looga baahnaa in ay buuxiso xukuumaddeena. Xukuumaddu iyada oo dadaalaysa oo aan awoodu helin waqtiga inay shaqayso ayay shirkaddu ku faa'iidaysay oo u bedeshay adeegii bulshada. Waqtiga wakaaladda biyuhu may lahayn awood iyo ay ku geliso biyaha magaalada, shirkadduna waxay ka mid tahay oo ay la mid tahay shirkadaha ganacsiga ee ka jira dalka. Wixii adeega bulshada haddii ay dowladdu qabato way ku mahadsan tahay, haddii ay shicibku qabsadaan oo business ahaan ay ku qabtaanna adeega bulshada
way ku mahadsan adduunyadoodu way ka jirtaa waynu aragnaa BP Worldba waa shirkad bareefada tikada dalka leh dowladda leh haddana shirkad baynu fulinaysaa waxaas oo dhan markaa shirkadu waxay ka mid tahay waa la mitay shirkadaha xorta ee communicationka waxbarashada caafimaadka laydka banking systemka waxaasoo dhami ay u yihiin bareefadka shirkaduna waxay ka qayb qaadataa un adeega bulshada waana shirkad sharciya oo jirta oo qaybo badan leh oo liisamada ganacsi haysta oo liisamada haysata oo shaqaynaysay ilaa 2012-kii iyo ilaa maanta oo 2012 sanadood tahay ma intaasay sharcida lagu shaqaynaysay may shaqaynayn aga waxaan ku hayaa qaar ka mid ah bulshadii shirkaddu biyaha loogu ogolaaday waqtiyada waana kuwa shirkadayiyi waa kaa waa sharcigii waa kaa oo istaasa waxay leedahay liisamadii waxay bixisaa casuurta daaragtiga oo dirka soo gelisaa waxay bixisaa casuurta waxaa la socda casuurtii in daaragti tagsita ay way arrintaa waxaan kaga jawaabayaa shirkadda Alnafora iyada ayaa ka horreysay adeega biyaha baa kaga horreysay محمد سعيد قحنا بتلفشن كوريال برعو كفرحي إيهل كاقا أصحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهبشيل إيهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضيدي هاجة مالية دي